dalka nooga baxeen adar mujaahid oo hor aan hay hay eeg aniga madaxweynaha saaray madaxweynuhu madaxweynaha marnaba isaga ma wax qalada kama sheegayo maanta aan noolaado shidid ka nool ha noolaado madaxweynuhu ha noolaado laakiin madaxweynaha ma aanu madaxweynaha kama hadlay laakiin shidid ka nool anigu xisbiga kulmiyan eryanaya wixii kala garta anigu xisbiga kulmiyan eryanaya anu madaxweynaha kama hadlay xisbiga kulmiye ayaan eryanaya waxaan dhibaato ahayn iyo been inaad dadka kuma hayaan waxayna leeyihiin ilaa maalintii Itoobiya ay u tageen badda u geeyeen yiraahdeen badda noogu beddel aqoonsi aqoonsigii baa la soo socda bayna leeyihiin ilaa haddana wax aqoonsi ma hayno bil mar walba waxayna lahayn waa bisha dambe waanu rumaysanay waanu dabaal degnay waanu faraxnay horta ilaahay run ha nooga dhigo ilaahay aqoonsiga ha noo soo dejiyo oo ilaahay aqoonsiga ha noo keeno laakiin inaad 900 jeer bayna hagardaameeyeen oo intan hanqalka soo taagnay oonu celebrate garayn oonu faraxnay oonu waxaan kugu yidhi aanu ciyaarnay ayuunba haddana aan wixiiba weynay ay noo sheegayeen kulmiye been kama ilbaxo dadka reer Soomaaliya laakiin beenta kulmiye way ka ilbaxeen aqoonsi waanu rabnaa laakiin lugooyo iyo been iyo balaayo iyo bug umadda loogu sheekeynayo si cimriga loogu dheereysto meeshan loo sii joogo uu kulmiya meeshan u sii fadhiyo waxay dhahda dacwo baa leedahay halkay macal ku bartay macaluul ugu baktidaaye meeshan ay dhadhanka yar ku barteen dhadhanka yar wax meesha dhadhan bay u joogaan kulmiya wax kale uma joogaan dhadhan bay u joogaan waxay rabaan waxoogay waxoogay yara lacagta ay caalamka ka imanaysa intaanu wadani iman inay sii dhaafiyaan oy sanadka dambe kaliya ku kororsadaan sanad kaliya noogu kororsa kordhiya bay ka taagan yihiin waa dhadhan jacayl waxaasi waa dhadhanka iyo dhuunigay barteen waa dadkan dhuunigay meeshaa ka taga oo dowladwaxba ma yaallaan meesha waxba ma yaalo dhammaanta dhuunina ma yaalo hadda wixii waa sugayaane ilaahay hanaga kaxeeyo ilaahay way aad baan ku salaamaya war shaashada garaaca wallahi caawa intaa qosla weligay ma qoslina والله هو قصلا عواد ما نقصلا يعني شاشه بس وسع انا شاشه مريا دونالد ترامب ماشي كلمه وات وات شو كده ما شهيد كنول ايه صوص شهيد كنول شاشه دي نو غراعه ان بل وحان سينيا ان غبدنا سينيا هدن اي ادنا بل دمر كاس بل هدمايستين ما مد بان دحاي سينيا اي كاديه يعني لا اسك دبا قادنه hadda taasiyas waa siyaasi uu haye qof walba markii isleeyahay hawl qabana kala xaq qaldamaya anigu markan runta sheegana aan xisbinahay xisbi horta aan uma taageeraba mana cod inay kaad ma haysto marka waxa weeye aduu qaranka difaacda ha way qaranka ku soo qaranka ku soo marka waxa sheegayaa inaan tan baa hadalo badan bay ka dhawaajisay saa dabaysha saa isku dhirbaaxaya hadii la yiraahdo kulmiyo kale maya adigu xisbiga ay ka hadlaysaa adigu qaranka difaaca adigu iyadu xisbiga iyo waxaas ka adigu xisbiga batid qaranka iyo arrimahan Itoobiya iyo qaranka adigu qaranka iyo arrimahan oo yarta taabanay ma ku dheeran karo waxa ah arrimaha qaranka waa saxay taas waxaan ka soo bilaabay horta in ciidankii iyo arrimihiisii lagu soo celceliyo in ciidanka waa ciidankeena ciidanka korka baxay doon lahaba ciidanka ma waa dul mareeyada tiri hadalkeed wax ku celcelisay waabina taada maraanu ma arrinta ciidanka qoliyan xisbiyada is iriyanaya adigu dhex galin qof weyn oo qaranka taageerta tahay
arrimaha qaranka iyo political-ka inu qaranka ka hadalo Ethiopia waa tan oo in Soomaaliya iyo Ethiopia waa tan Ethiopia Soomaaliya lafteedii inaga raacday oo marka arrimaha inagu la badbayn u haynay marka arrimaha adigu ka hadal qof political ah tahay kulli sidaan inta aan waxa weeye arrintan Ethiopia adiyad waxa weeye Muusa Bembo nala sheegay saankan sida kale aan rarisan kara horta aqoonsi marka la raadinayo wax yar fudud ma aha ma garatay sax talabada kale waxa been balay isugu sheegin wixii lagu soo heshiyay iyo wixii Ethiopia kula soo heshiinay soo kala saaxanay yalkii noo marayeen maalmaha taa ka taa kala socona warbaahintii kala soconaaba ma aha dadka kale ay noo sheegayba waxaanu kaba sugeyno xukuumadda iyo kulmiye midnaba ma aha waa wax public oo halka taalo maalmaha bisay u dhacaysay isay u socoto looda arkay looda fiirsanayay to qofkii website dir galay wax xaqiiqay wax fahmayay weeyaan qofkii qol saaran sheegi maayaan oo qofkii warkii soo dhageysanaya taas waa taas waxa weeye Ethiopia inagu waxaanu lahayd dad een baahi waxa qabtay Ethiopia maanta marambiyo doonaysa inagu maanta Ethiopia haday arintaas ay heshiiska inoo dagla ay ka noqoto deenagu hantideena waan haysanaa u bedeni biyeeni marambiyoodkeena gacankeena carbeed iyo hantideena barbaro saah u laacaysa waxaanu waan haysanaa deenagu minni naag dilowday marka waxa weeye Ethiopia way iraga noqotay yaan wax weyn la isaga dhiga hadaynu ka noqon hadaynu ka noqoto inagu buu xinaa waan haysanaa badeena baan haysanaa adduunkeena baan haysanaa arageena baan haysanaa qurux badan barbaro maalin iyo habeen sidaas looga hadalayo social media caalamka oo dayax soo baxay noqotay baan haysanaa tan Soomaaliya atimi Soomaaliya waa aragta qaxday dadka ka yarsiisay iyo dadkii caalamanta karkarin loo ordayay ay ku tiri waxaan u baahanahay anagu waa beesha dhexe tabash dhaxarta waa dad hodanay ilaahay waxan kuuriyay dhulkana intii mustaqbalka lahayd qabsaday dad ahaana waa dad loo baahanyahay waa dadkii siyaad barri ku qudbadeeyay war waxay reer waqooyiga cunaan cunaa caleenta iska joojiya waa raax marka lagu yiri hilibka cunaa caleenta iska joojiya cunaysan siyaad barra ka qudbadeeyay barxad ka qudbadeen jiray magac lahayd waa ilaabey marka waxa weeye Soomaaliya hal toolo ku sheegay rasuul saaru arin wadani dhabar jab ku ah oo yiri rajo weyn maanu kaleena inay xamar noogu keenaan Soomaaliland ma oranay wuxuu yidhi arintii eeg inaad eeg waxa ay dhaamin sidaa inaad rajo weyn dhaamin waxa ka dhacay garanay ma soo tilay xisbe ma imay yahay waxa ma eeg hala een ma ha ciirine xalaytu wuxuu yidhi Soomaaliya waqooyi iyo koonfur baan kala ahay horta ilantan moodka kasoo baxbaxaysa wala mar yar ma u sheega tan anagu deenaa garxaji saan waa mar yarisa maxaa ka qaldan ka qolana ma hay iskula ciirin ma hay iskula ciirin adigu qaran ka tahay ma tahay garxaji si habar yarisa midna ma ina adeer u kaadi ina ha kaadi ana xasantahay hodanay may arimaha ina adeer raisul wasaaru wixii uu yidhi wada hadalladii buu yiri wada hadalladan dib u bilowno oo macnaha waxyaabahan badan ay isku murugsan iyo wada hadal Soomaaliya bade dawladdi timaadaba wada hadal bay la gelisay tanba wada hadalka la gashay waa wada hadal bay la gashay intii wada hadalka dambe la galay ba siyaasadoodii ay kala fogaatay marka iyagu waxa ka hadlayaan arimahan xitaa qaatuma iyo wuxuu yiri hadii la midoobayna buu yiri in sidii hore ee wqooyi iyo Soomaaliya labadaas ay midoobay marka waxa halka moodaa inuu wali inoo aqoonsan yahay maaragtay inaga Soomaaliland tii iyo waqooyi inoo aqoonsan yihiin waxdi wada hadalkana saasa lagu galayaa bu taagan yahay oo wada hadal dawladda cusub baan wada hadal gelayna wada hadalka saynu kala bix lahayn baa laga wada hadlaya inta madaxdi hore ee Soomaaliland soo martayna wada hadalkaas ma inuu ka wada hadlaynay ina Soomaaliya taqaan wada hadal tan iyo maantan dabka baari Soomaaliya wada hadal baa la leeyahay de wada hadal keenay aad arminaan ku faa'iidina Muusabix markuu la hadlay oo Xasan Sheekh ay wada hadlay soo ku warqadii meel qabiil loo hadlay ah ma gabadha sax aya markuu wada hadalkii aanu la hadalay oo Muusabix uu la hadlay wada hadalkii meel fiican marayo soo kuwa Ethiopia aynu warqadii ka soo qaadanay oo Ethiopia loo tagnay oo MOU la galay ee nisina Muuse inaad argoon adoo qiyaameynayo mooyo maya waynu qiyaameynaynaa inaad qiyaameynu ku wadnaa ma leeyahay adeer inaad wax qiyaameeyaan waa barabaabe de qiyaamada ma leeyahay aba ka hor resort qosaa Muuse waasniga baash ma leeyahay warqadda ka soo saxeexda de qiyaamada reesh xaq u dhana miyad waalantay waa mujaahidiin waa gabigooduba waxan ku dhigay adna adan ba ayaa qiyaamada sameeyay Muuse ma buu sameeyay de adniba waa joogta Soomaal noola waa adniba waxa weeye waa hay birina waa waxa weeyaan dhac bal isugu dhufanay istaal joker waa kan
imka waxay inantani leedahay garxajis ma tii waxna kuma galaa taa walaal ma la arag qoftalka yaa waxaad rabtaa ha siyaasadu ma qofta ma caay qoftalkii caay ma arag inaad waxaan ku caay ma kaan ka sheegay waxaad tii Cabdiraxmaan baa tii Cabdiraxmaan waxba ma soo wada baa tii Muusa wax soo wada ma ka maxaa ma na qortaan ma ma na oranay aniga qofta habay ka dhigay tii anaga ku arkayne بس ما بقى هذا الدون ما بقى هاي اسكت هذا الدون لا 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 بس هذا يروح يمكن لي ينادى برضه هذا هذا ده اسكت كي نسي سايل هذا هبري ونسبانا ما لا لا ما موت قال هبري ونسبانا اللي نقول سعر سيري والله أنت كمان دك خبص والله خبص خبص ما هي ina adan murkayga gal waa buu ali wuxuu murkayga gal ninkaasan su'aalo iyo weydiinaya balan waraade su'aalaha iyo waraaga anigu dood baan ka hadlaa dumar uma qabto anigu yooyo tan koor waa salaamareey waa ku soo salaamareeyaa rag badan ba hoos ugu sugayo siyaasina ha waad salaamaya bal ustaadka waxa weydiinay magacadii ka yidhi baad isku qabsatay suudiga waa haa way isku yaacne bal loo kaadiya waad salaam ha bal aad baan ka qaaday bal horta su'aalahan weydiinaya ninkan ustaadka waxaan weydiinaya maxay tahay aad baan idin salaamayaa soo dhawaada dhamaan tiimba war dadka hoosana waxaan leeyahay shaashada garaaca dadka hoos joogana shaashada garaaca baan leeyahay ha maxay tahay marka ustaadow faa'iidooyinka idin ku jira imika indhahan iyo booda waayo saan wada ognahay 2017kii arimahan indhaha ha aan idhaahdeba arimahan indhaha maxay tahay faa'iidooyinka marka imika idinka idin ku jira ustaadku may maqlaya tala ma jooga ma anada loo isuuda khayartana noo soo qabo iska doodayna doodana inoo dajiya hablaha iyaguna wax hablaheenni aad ma taqaanay iyaga laftooda kelmadaadkooda waxa weeyaan u dul qaadano iyaguna talax tagayn niyahow de su'aashaas ramaw kale waxay wacnayd bal qoladii mala su'aashu waxay ahayd in la weydiiyo nimankii reer wadani ama mucaaradka aan dhahay oo la yiraahdo yani sababta aad ku aqbasheen hawsha iyadaan maxay ahayd maya kulmiyo qolada bal qolyahan kale ee hadii war ninka ay isku dibniyo su'aasha ka jawaabo bal muud galaniyo inaad bal muud ka gala dadkiina kale hebel ka jawaabiyo waxba ku jawaabo ninka leh waa maamulan iyo maxay idinka khaldaa idinka a'udhu billahi dadka ka amusa bal haa ana SSB oo muud gala haa inaad muud ka gala haye isug haye muud ka gala jamaal aad muud ka gal inaad waxaynu isweydiinaynaa sababtoo ah ma magaci ma shahiid ka noolbay ka xanaaqan warana imanka idin la deeyay ilmaada reel hal mar aynu kacno aynu dhahno ilaahay waxa weeye amriga caafimaad ka u dhareeyay shahiid ka nool kursigana ku guulay waanta soo maahinta mooyey nurka iska galwa amriga ilaahay qad saadantu ninka shahiid ka nool ama taageer buu ku yiraa waa ayo iyo xaguu maraa iyo waa shixsaaq shahiid ka nool inaa shahiid ka nool waxa weeye waa shahiid alhaaj maxamed kaahin ahmed madaxweynaha 14 November insha Allah waxa weeye 6 habeen kadib intaas liqa biyana kulliqa hadda doontaan koobiga isku liqa war soo dhawayna shiidka nool shiidka nool weeyo jeedinta absolutely niyo waxa weeye anaga kulmiyahaana dadan
ama indhaha la iska qaadiya ama ama eres kama alaabtan de waxa weeye doorashada aad lagu soo kordhiyay ta horti gibigeed way dhawaan ba waxa weeye qorshahaas lagu soo kordhiyo commission ku sheegeen ne anaga de faa'iido badan baan noogu jirta oo inaad ka warhaysan yeen kala moojiye horta magaalo kasta lama dhigay maya sababta eeg 2017kii ba aan dib ku celiyo 2017kii uu eeg 2017kii waa diidanaydeen oo waxa tiraan 2017kii saan xusoosto waxa tan qolyaha ceer gaaba oo kale baruurta aad u cunaan oo iday cunaan u kaad ina hayga dhordina muurkayga gala een qolada reer ceer gaaba oo kale baruurta aad u cunaan oo indhahooda caad ba saaran oo qaban mayso anaga laftigeega halka brigade dadku ba aad bay noo eegano markaanu meelaha marayno indhahayaga aad ba waxba ma aragtaan baan la yahay aad bay baruurta aad u cunaan ba tiraado indhaha aad ba ka saaran wax aad ma arkaan oo de qaban mayso sida kale waa sad kale waxa tana Hargeysa waa buuraley oo iyada lafteedu Hargeysana buurana kuma aan ogeeyay imikana waa yeesheen bal waxaan isku kaay qabtay annagu ku wiishalay inta baruurta cunay miyaanan niyow me waa tiin laakiin de fere markaas fursad marka laba sano ka hor waxay noqonaysay in at least every tuule kasta county kasta baabiyada kasta geed hoosti kasta caasimadaha degmooyinka ABCD da ah dhammaan in dalka dhan loo qaybiyo anaga taa faa'iido nagu ma jirin laakiin tan doorashada already de waxay baaxad badan commission ku deewu fi soo jeediyay hadda in maadaama bahashba isas afka inoo soo saaray doorashada in la dhigo un lixda degmo ee waaweyn eri laaska barco barbaray waxa weeye Hargeysa barama laaska saa u dhigaysan laasku miyaan ognayn maya hamar wariyaan qolada kulmi waa waashay laaska maqan maya sida xeer ku yahay ag fiiri waa sida xeer ku yahay weeye dhimale waxa weeye iyada tahdeen la dhigahay meel qolan baa la dhigay bigdil maaha laakiin faa'iidooyinka nagu jira waxay tahay fiiri hada goobahaas la dhigayo tuulooyinka imika deg Hargeysa kale tuulooyin bay maamushaa ama degmooyin barco kale tuulooyin bay maamushaa iyo degmooyin hoos yimaada yani waxaan jeedaa tuulooyin ayada hoos yimaada barco degmo ku tahay ama Hargeysa ay degmo ku tahay imika Sibuunaag kale Hargeysa degmo ku tahay Sibuunaag marka faa'iidooyinka anaga nagu jira waxay tahay inaad ka war haysaan iyo in kala ma garan karayo waxyaalaha aad kala isaga hoos bixiyay bay ka mid tahay waxa weeye qoladan saxiixa maanta isaga duuduwaysay mucaaradka waxyaalaha aad loogu gaaray goobo kaste imika goobaha mucaaradka aadka looga taageero iyo goobaha maxaafadka laga taageero dabcan dalku waa shacabku waa loo sameyay haddana laakiin waxaa jira cid walbaba deegaan ama goobo ay ku tashanayso saddex goobood oo min shan kun baa kala ooli karaya mucaaradka saddex goobood oo min shan kun goobaha jir laga taageero ama deegaanada laga taageero maxaafadka samaha deegaanada maxaafadka laga taageero saddexdaa goobood wax laga yaabaa in ay 12 goobood u qaybsan yihiin oo goob walba 700-800 cidiyaal ah halka meelahan kale 3-4 kun cidkeel ah ma dhigmayso goob markaa codkeedu kun ka yar yahay in alaabta indhaha la dhigaa ma jirayso laakiin deegaanada mucaaradka waxa weeye istuulka ah waa dhigmaysaa goorta ay dhigmanto indhaha laftooda taas waa xisaab kale taas waxba ka odhan maayo waxa weeye iyada waa sheeko kale dee waa iska fashil laakiin faa'iidada noogu jirta halkaasay ka soo bixi doontaa insha allah doorashadeena waxa weeye ka muuqan doontaa faa'iidada weyn waa taa deegaamada Burca iyo Ceeri iyo waxa weeye deesoonahan Berbere iyo Booramada la dhigayaan mar hadaan Gabile la dhigahayn war mar hadaan waxa weeye Soonahan Suudhan iyo deegaankaasi waxa weeye ilaa iyo Arladan la dhigahayn waxa intan waa weyn tahay deegaan faa'iido weyn baa noogu jirta insha allah adiga ilaa 120 kun oo cod 130 kun oo cod marka lixda gobol oo kale lixda gobol tusaale ahaan gobolka Sanaag tusaale ahaan Ceer Gaabo oo kale markaan Ceer Gaabo kala hadlo Ceer Gaabo iyo Gabiley Gabiley baa cod badan Gabiley lama dhigayo Ceer Gaabo la dhigayo laakiin lama dhigayo kuma jirta sababta waayo laakiin weydiiya sababtan loo dhigayn kuma jirta inaad marka macnaha gobol ma habad leedahay gobol ahaan ma de gobol la way la codtahay 48 Ceer Gaabo 72 cod baa yaal iyadana 48 baa yaal Ceer Gaabo 72 baa yaal kuwa ni 60 baa leh waa sax la cod ahaa ma aha kun jeer ha ka cod badnaa hadana ma la dhigayo qaabka commission ku dhigay
ayaa dhigayay inaan la dhigin iyada oo laakin eeri ama burcal la dhigo sidaasana waxa weey mucaarad ku saaxay danta ku kalifisay waxay ahayd ama bahasha saasay noqon tee ama waa isa si daba jiitamina at least de waxa weey sanad iyo bar sanad baad halka nooga soo bixi marka tan ay doorteen qolada mucaarada dibna haye tan ay doorteen tan uga fudaato waa shishantaasi doorteen shishantaan insha Allah 120 kun ila 130 kun oo cod baa ka filanayna waxa weeyde waxa weey ku imanaysa waxa weey 1000 kun dhibiyaan fulus dhiba marka ma waxa weey bal mucaarad fiin dib ugu noqda soo wareysta waxa weey waxaan kalifaya okay degmo kasta iyo tuulo kasta inaad wax war madar muga iyo rubey baa la dhigi lahaa hadii fursad laba sanaa lahaysto laakiin lama haysto wixii maadaama ay laba bil taagan tahay waa in aad lagu qasbanaado lixda degmo waaweyn ee gobolada kaliya gobolada kaliya laakiin maashi laas aan ma la dhigay laakiin laas aan teedi wadanka degmada meel kale ka gobolka soo waa waa ceeb waa baashi aynaba degmada maxamed xaash ka soo jeedo aynaba waa la dhigay aynaba aynaba waa la dhigay ha waa la dhigay dhowr sidoo kale cod ayaa la indhaha sheegaysa ay xitaa la xirriga la saga qabanaya cod waxa weeye mar dhaafayo adanaysa marka aynaba hadii la dhigayo aynaba waa la dhigaya ma la dhigaya gobolka ma la dhigaya marka baligbado kale maya maya lama dhigayo salaam marayo ku indhaha la ma codeynayaan miya haa indhaha ba meesha ba waa walanta baliga ku indhaha la ba tahdaysa oo kale marka de maya bahashi marka de marka sidan suuragal maaha sida xaqiiqada maaha suuragal marka aad qorheysan mooji doorashadii hore maadaama in dhal lagu galahayn saddex kaar baad dadku isku cadeeyeen laakiin tan marka abd abdullah aniga saddex tayraan goobood min 500 cod baa yalla ma ay digmin maadaama kun hoos war yihiin in dhamal ma la dhigayo qalabka indhaha laakiin adiga goobtaada waxba lagu dhici karaa buu ka wadaa adiga halkaaga goob laakiin adiga halkaaga goob laakiin adiga halkaaga goob 1500 cod baa yalla halkaaga goob saddex goobood anigaaba u dhigmantaa saddex goobood baan ka kala dhigtay geedka hoostiisa 500 cod baan dhigay geedka hoostiisa 500 cod tuulada ayaan 500 cod laakiin adiga hal tuulo yar baa isugu geeyay 1500 cod 1500 cod sanduuq ay indhaha dhigmaya indhahan kaaga qabanaya sanka iyo wajigaan kaaga qabanaya xulay cabdi waad codaysay waxa weeye waa mar baad codaysay ma kula qon kartid laakiin aniga qofkayga 3 times 4 times ma fursad haysta isagoo saddex goobood ka codaynaya okay okay maliika adiga wanaagsan way ku siinaya okay waa ku soo socdaa adiga saasi leeg su'aalaha way weydiinaya taa waxa si dheer hargeysa marka la dhigayo ee burca la dhigayo ee bahashi la dhigayo wuxuu waa iska doorasho wuxuu waa iska afrika waaye su'aashan ku weydiinana waa su'aashan ku weydiinay waxay tahay marka sidee ku marka hadii makaalad cusub aad dadka la siinaya oo hadda iyo mid cusub ba qoladan la siinaya deen lixda gobol ee sheegaysan ka isha mid haddeer ishii gudaha uu ku jiro misakiisi horeba iyo insha Allah isoo saaraya inaad maya kiisii hore ee uu 2021 ki kaasa waxa weeye loo saaraya kaas haye iyo yaqalkan indhaha waa la iskuul jiskareenay 2 million 4 million meel la rabeen lagu qorshay waxa laga yaabaa qalabkan indhaha inta la dalbayo inta la soo wado inta la adjustment gareynayo waxa laga yaabaa 13 November kan iyo waxa laga sheekeynayo hawshii dib uga dhacdaba baa macquulada magarad ma daqalo fiin dhaha already la saxay iyo goonguli imanin baa hawshii qalinka lagu duugay moqti marka halka lafteedana waxa weeye laba qeylo dhexdood waxa weeye iyada waa noogu jirta nimay waxa weeye qalbijo badan baa jira ma midayna hadaba dalkuna waa istaad mesh khudbad ma hayna adeer ha meena roo kaaga baxayay goobahan hargeysay burcayo barbari iyo ceeri laftooda la dhigayo fiir hada way salaam aleekum shalo ah kaaga adeena adeer wixii madam dadka wixii kala wada dadka ka shaqeynaya inaadeer oo markaa imisa cashay qaadan kartaa tusaale ahaan imisa cashay qaadan kartaa sidee suuragal ku tahay imika laba bilood iyo 12 cashaa haday say suuragal u noqon kartaa in ay hawshaasi ku dhamaato wala kordhinaya doorashadu waxa la kordhinaya mid timeel dhowan ku tseek taa ugu dambeysay inaad ku fahmi kartaa in kala ma garan karayo hadii inta aydin ku fahmi waydan ma garan karayo jir afka idinkii galay inaad fahmi karaan hal loo xayn ka tseey qalabka indhuhu wuxuu soo kordhinaya awl hore doorashada caadiga sideed hore ee caadiga ah tusaale ahaan dhowrkii mirir ila 5 timir tusaale ahaan ama 6 timir waxa loogu talagalay inay 3 qof filan ama laba qof ba fulan laakiin maadaama tan qalab ku soo biiray waxa ay ka dhigan tahay 10 mirro dhow in qof la haysto
ها واي انت لا سيف كريني انت لا سيف كريني قوبتها كويش انت بقول عد فوتها لو هل كان قوبي كويش انت بقول عد فوتها لو مارك قوف كي تنمر در الله يسان ايو انا كان قوب تيدي صدح يدي قوبي ده صدح عدو كان قيب سنيد بلا صندوق هايت لابضي مرير با قف بافلية لابضي مرير با قف بافلية طبعا قف مارك يفلان ادي قال لابا قف با عبده وكفري هيا اوكي واما حسنت هاي واي واما حسنت واما حسنت هاي واما حسنت هاي قولان دينان بل قوليهنان معارضك indahan ergaabo way ka cod badan tahay waa ergaabo 87 baa halka yaala sida runtii lama dhigayo ergaabo waa la dhigaya okay ee aynaba oo kale waa la dhigaya ee aynaba de sol de waba tagto de sol maba joogto ee aynaba la dhigaya oo iyadana hadii waliba indhihii laga dhigaya oo marka qoliyihiinan mucaaradka sida muqata dhulka aad ugu awooda badan tihiin ee daqlabiyada ku leedihiin indhihi baa la dhigaya indhihiina waynu ognahay oo daqiiqadiiba markii hore 10 qof baa sida markii baa u mar jiray halkii 10 qof gudbi jireen qof kaliya mar isha laga sawirayo registration ka computerka la gelinayo arimaha noocaas aad idinku aqbasheen maxaa ku aqbasheen ma noo sheegi kartaan horta aan is fahamno horta mucaaridku may diidin marnaba inay wax mucaaridka may weydiin horta mucaarid diiday marka hore ma jirin ee commission ma adaan ku weydiiye maxaa ku aqbasheen oo commission ka kaga aan soo wada inaan yiri suwaye sbatoon mowduuc ka hadlay horta mucaaridku marka hore ma diidin waxa la yiri war arinta commission ka looga dambeeyay markii madaxweynuhu soo hadal qaaday mucaarid diiday horta marka hore ma jirin meeshan saska laga qaban garan waayay taas waa taas aan macnaa horta hadalkii wuxuu dhacay hadalku waxa weeyaan wuxuu leeyahay macnaa meelaha ayaga saddex jaar ba qofkii codeynaya wuu joogsanayaa buu leeyahay macnaa horta marka horeba de sida asagu cadeeyay cida wax dhacaysay xagga kulmiin bay ka socotay na waxa maanaan marnaba dhicin walidi ka dhacdin ma weydiin idinku waxay dhacayaan iyo waxa kale iska dhaafa sababaha ku yeesheen hadalku yuu ku dhacay sababaha sababada inay riis way wants wixii wada hadal badan buu dejiyay kala wada duwani lawa ka yiri saddex kaar baa lagu codeynaya dadkii saddex jaar codeyn jiray buu in laga jawaabo maana hay miyan ka amsa way sawal afka dhiban saddex kaar baa lagu codeynaya kumaan oran wixii fahmay waxa lagu tilmaamay yani saddex kaar lagu codeyn jiray baa tiri qofkii saddex jaar codeyn jiray baa shan qabanaysa tiri ee ka daa somay ina arme imaad fahmay baa somali gaba baa raad aad madaas aan ugu soo celinay dhigayso sida ay ka warheyno yow la shalo maray waxaan boodu cunu faray maya ina arma ha buug ma hay fiir hadalkayga fahan sida ay ka imaka imaka tusaahan degma ood weynaysa degma maha degma ood weyna goobaha inta goobada ay ka kooban tahay ma taqaana yaa ii sheegi kara yaa ka soo shaqeeyey warhaadna su-aasha horta ma degma ood weyna gebiga goobaha goobta dowladda hoyse iyogoobtahadal ka bixi maayo waxbaan ku fahansiinaysa wixii uga jawaabsiinaaa khudbada dheer baad ka qaadanaysaa wax la yaqaan jeebiga ood weyna waxa yaala shalo marayow jeebiga ood weyna 8 goobood weeyey degmada ood weyna la tirada 37 goobood baa yaala 37 ka goobood ay indhuhu ma yaalaan laakiin adiga 8 goobood afka inda ka gudbi macna ka leh absolute absolute waa ku fahmay qoladan waa haye iida hadaba inaad iida hadaba eeg macnaha hadalku wuxuu ehelka biyashubkiisa leeyahay hadalku wuxuu u dhacayaa annaga faa'iidada noogu jirta waxa weeyaan hadalkii markii horena uu sheeko indhahaana waxa iyaga iska dhaaf ee wuxuu sheegay faa'iidadiisan ku sheegay iska dhaaf isagu faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa iska dhaafa ee dooda kala barta faa'iidadooda iyo khasaarahooda ama faa'iidaha ugu jirto ama khasaaraha ugu jiro ama waxaba hay isku marsadeen ee horta u kaada war dhibaaxay mood kale eeg iska dhaaf isaga tiisa waddaba xamuud ka gal waxaan ku waydiinayaa adiga oo aan kaala hadlaya
أن يكون هناك أي شخص يجب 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 أن يكون ماشي عود بدن بإنده هلا دقو. أوكي وحنا كواك بلان كل شيء يا مركي هذا الكي كلا ودي وحنا سق خدمت بتشيدي. ما إسكما داف تود يقعد تود وحنا يقعد تشبسنا يعني وحنا يدنا هو ده وقول شيء إسكما داف وحنا بكل شيء يعني أو كيد عدد. تصالحان إدين ك تصالحان أنا بك كذا سوق هذا مرك عينا بالله دقيا وده عينا بالله دقيا وعينا بقبل ماها. أنا عينا بقبل معها لكن قبل كيس سؤال بمتلس لاس عينا بمتلس هاي ولا دقيقة يعني وها يق ولا دقيقة ما كأذن كوا سببها أد يق وحياة بهن سببها أد هي هذا الخبر اللي منوش يجي كرتان أنا كهيت شوي بين عريقة بحوي أنا وحنا كواق بل هرت مر كهرباء ما ندي دنين وحس بوضعي قارها ميل وخد دي مر كهرباء يجرو اللي قم يجلي كريدي تايم كوك على ولا جاي وين كهادلين ويدان تايم كونام السامح يو لكن خسارة ينالن إيه ده ده كوبيش كهلو دايم بعيد هن ميل لقود ديدي مر كارو صباح كواك بشان واحد ميل روت مر كلو ديدي ميشرتو صباح كواك بلان كوشي غي صباح كواك على كو هرت كوبيش كي بسوي شيء أو إسلاق عتن كوبيش كنا واحد ده كده كان ده حد والله قلب كم هرين تنو هذا وشي غي ولا جه حلي أو دور قارب ولا جه حلي قرارنا ولا جه سمي هذا واحد واحد كوبيش كلفتو ده دبر راعي سوق جليين ما ما بعشر مرة كيكون رمي وحياه فايدين كتيرة سنة كي هراي على صهار القادة لا ورتشر يعني أوتوماتيكيين وح وقت يوب بدن عن القادنين وبليك مرة بقف القصة كده ده تدو قليه واسد الله يدي سين هذا اللي كوميش كم كل مية هذا قصاد حد جاي سا واسد دينا مرة ما يستاني قصي بعد يقود تاعين تجران ماي كل مية جران ماي واتصدح هذا waa ta saddexaad aan ku aqbalay halkaaga ma hada ku raaci wixii kale ee adeyntii oo dhan waan iska day waa ta saddexaad ee aan ku aqbalay meelaha uu leeyahay anaga codka ka heleynay lama dhigayo gabiile ba kamid uu lama dhigayo de gabiile marka dalka intii kalena badankiisii waa dhigay bay ka dhigantay de xaga laga dhigaya gobolada dhigay gobolada waa weynaa dhaso lama dhigay burca waa la dhigaya xirgaamo waa la dhigaya booramo waa la dhigaya hargeysa waa la dhigaya soomaa hadda haye تي انت وانا قعدت انت اسق قعدت كم مره ميا اوكادي ايك هورتا اوكادي ايك اديك لفتها الله ماشي يا دينو ميا اوكادي هورتا اديك لفتينا ما بحما ما بايدا فاهمين ما بفهميسان اوكادي اديك عقبت با لو دول دغاي انت اوغو بدن اي عودكاغو كسو بخايا ايش بودا لا دغاي بان كوري هورتا دسكن هورتا سا واخ لو فانسيا كو انا قاعد كو شيغينا سببها مركا ليخ دغول بمعودكيغا انيغا هايستا ميا مركا معنيهدي اللي ليخ دغول بو ولا دغاي اغلبيات اوغو بدن sida la tuhmayo kala aynaba iyo eeg tusaalahan aynaba oo kale burco oo kale tusaalahan oo kale burco oo kale barigaba aan idhaahdo okay waxa la dhigay ee buudi ayaa isha la dhigay aan isfahanno en had mana aydan kumana aydan doodin oo maydan oranin meel kasta oo cod badan yaalo oo codkeedu oo wax cod kuma aydaan gelin laakiin lixda gobol baa la idii wala dhigaya ayna baa la dhigaya halkaas la dhigay hadaba gobolada qaar kuwa ka cod badan baan hadana la dhigayn oo digma ah oo hadana goboladii ka cod badan lama la dhigay gobolada dhan ka cod badan waa gabiile Soomaa hadda dabcan hadana ayna baa wala dhigaya ee marka ayna baa halu fahmin suuqa ayna baa halu ugu sheegay solo soo guuray baa lagu sheeg haye solo ma soo guuri shalo marayo hal mid ma kugu darayna ina biyes ee yirs barta dadka say wax faa ma magaranayo bal haye yirs wala goobtayda ma taalo goobtaydaasi waa banaanka goobtaad waa tii marka magaliil ayo kaliya aqabad ماشي دون تعال قابض وين وسمنها وحي بعدين كوالي حلوة وسمنها مثلاً إما كتصالح تصينا يا أكثر جيبي ليونها إيجي عينهونها إيجي مقالونها ونها إيجي إما هرجيس مرك دقمت هاي تلوين يربع دقمة كت هرجيس دقمة السبب وينك خوي لا تكون عضبة وديوان كنا دورش لابد خوي لا تنجي دقمة الفرق وين الله الله أيضاً هرجيس وقيد كتالوا حاود وديوان كنا تضبيط وهم هنا عاد حيس ليه حيس ليه
أفر كن سومن أفر كن بيسمونا غير سومن أفر كن وتدوبية تونكن فروينا يكويلا تونكن سبونا دقم سبوناك تدوبة قوابات بالقاع قضينية دقم فروينة لحية طبان قوابات بالقاع قضينية لحية طبان كا قوابات قوابها كن عرف كير أردن صندوق مدرك مي مدام قوابه يدفر فر بدين قوابها القاع قضينية فر بدين قوابه كن ير كن كا عرض ير إيش مدرك ما يصير لكن سدة تدوبة قوابات سبوناك بسدة دوبة من كون وكبدين هنا سدة تبع عرف كيف كشرته you have to understand what I okay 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 سؤال هذا بس سؤال أنك ويديو هرت اللي حدي قبل ولا دقيقة يا بني سكوب سكوا فقنا وعرق وقبل لنا يرها وسمك عند نجيب الدين سبع اللي حدي قبل السومال لا هو وينا صارنا عينا بين خصاق هذا نبي تسأله اللي حدي قبل السومال لا هو وينا ولا دقيقة هذا مرك عترى هذا اللي حدي قبل وأديك ولا بحشي ولا دقيقة عد كاجي هالك وحبك كذا عيو ما دام وسيستم كذا هاي وضد كذا كذا هاي معنيه الوح وين مرك هرا اللي حدا قبل هذا سكالها عد كود وأنا أقول اللي حدا قبل حكم اللي حدا قلنا وبرمة ولكن هذا هو ما هو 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 معنى هيد وحى وين مركود هذا اللي حدا قبل بالا دقاي اللي حدا قبل بعد كود وخسارة يا أبو ده يسوي كوضايا خسارة كو إيمانة يا صما يساقو ميان واللي حدا قبل عكربين ما يساق نول باو بتبعد يساه وعدد بدانا أح وطبعا هالكيو بتبعدس تجيبين ميا اللي حدا اللي بربرب ولا دقاي يا كاتب شلون مراو هذا الكلام جينا فهمتان ما لنا وجانا دي واقع كين سو جيبين له ولا دقاي يا يدي لما دقايو نين كنا يدي ده كل ميا ولا ما دقايو digmada kasta oo eeya wala dhigaya digmada quraan ee la dhigayo waa aynaba aynabana waxa loo dhigaya because of and last ano ya marka dood dibo ay burto baa dhigaya digle wala dhigaya ya oreer last ano ma imanay marka in aynaba imanay miya nigid daayna la last ano way taa macnaheedu dadka caayna buu laga wadaa saraadi aad u dhigay meel kale gobol maroodi jeex gabigi sabargeysay ka taala gobol togdheerna buray ka taala gobol sanaagna ceeri bay ka taala gobol soolna laaskay ka oolay laakiin caayna bay ka taala gobol awdal waxa ka la booray laakiin waa magaalo madax lixda magaalo madax maxaa u taqaanan waa warma lixda magaalo madax maxaa u taqaanan maroodi jeex magaalo ma fiis guhargeysa isna guhargeysa isna gabi ina aanu bointigaan ka hadlay marka ma aha un dadkii kulmiyaha isku khilaafsan ba gabiilay la dhigayo ayna la dhigayn ka soo qaad hadalkaaga adigaa ku raa anigu muran magala anigu muran magala iyo hata bax warqada commissionka iyo mucaaradku isla saxeexeen qolada qodobada ku qoran soo akhri kadib markaan muranay gabiilay gobol baa muran iyo sod muran waynaada wasa anigu waxaan ka hadlay anigu bointigaan ka hadlay kama hadlayo magaalooyinka waaweyn goobaha tuulooyinka meel kasta qodobba ku jira ah goobtii كل عرض خاص غير صندوق إن دار الكمبيوتر إن دار لما ديجي شلون مريء هذا المقلسة وشلون مريء ها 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 صدق بل من كان يسوق هيفا من كان كل أفكار يكون هذلانة قابتي كل عرض خاص غير صندوق وما ديجي مايو that means طول هذا جوا الكهرباء بكم بده صندوق مساء بهاش إيش اللي يقول إيه يعني كمبيوتر كإيشو هرجي سند حليلة جواب تكون عضو صغير صندوق قبعة تري صندوق أديك بخلد يا صندوق إيش يا كمبيوتر كإيش اسم معناه إيش هو كره عادي بام حدقي ثروة من وين تجار حتى ما قلت تودي إن متجار بقول الحين يسمع معناه وين هذا كده صندوق هذا هو واحد أما صندوق بهاش إيشون ده سرالا يعني يروي شغل يرسو وين كفاهم إن هالك هو يرفهم بل يرسو حبك فاهم سيني عادي جيبا هالك يفهم سيني دي هنا خير أساس بيو يرنا ده خير دانو كلية نهاي وحوي وحليني إن خليفة يا حرس يوسف ليبي كارر كي لاس عنات جيبي كده وين تحسن كلية دانو نايوسف ربني شكي بس هو فخسان بس صعب تمركز إيش شباب أوكي السؤال إيه شلون مرايو واحد يرينا ده دور عليها إنت أبو يدريست واحد يدور عليها إن هذا الكبير دعي سال قرعة هذا الكبير شو كبير دعي مين كان وحده معناها هذا اللي حدا قبل بوا ولا دقيا ماشي لا دقيا وحده نقولي
codkeedi khasaara ku imanaya war hadalkaas sax ma yahay meeshii la dhigo de muddo qaadan soo kiin nagu lahayay waqti ba qaadan saayo waa kiya hada shalo maray u sii qulbuxinay lahaa de systemkii gelisay inta la dhab update gareynayo macnaheedu waxaan isku waafaqnay meel kasta oo la dhigo hadan si halkiin idii raaco meel kasta oo la dhigo daahitaan ba ku imanaya cod ba khasaaraya meeshii la dhigayna waaba lixdi gobol ee ugu waaweynaa Soomaaliland marka macnaheedu lixdan gobol ba ma mucaarid ka haystay marka hore ee su'aashay tuugan la jawaabay bas tabaan ka jawaabnaa halka baa ila maad nuurirsi galmuud hadda hadda ila shalo murayow kalmadaas aan qaadanay waa uga baxayaan nimankaasi xilliga doonaan ka doodan wax ma fahmiyaan oo nimankan nimankan i don't know ma garan karaan shubaa ma fahmiyaan ma fahansi karayo wallahi qoladan goobaha waaweyn goobaha oo caqabada la dhigayo macnaheedu cod cod kuma lid warqad waad kulaha hadii aan sanduuq isha computerka isha la keenin ma cod waan kula laha hadii la keenana waan kula laha okay way isla googoonay magaaladan way isla googoonay wixii aan keenay waan ka helay wixii aad keenay waad ka heshay kontan kun baa laalmay haye maturity gaad laha idiot noqon macnaha boo idin ka hadlay xawi waata marka maturity gaan laha magaalo kasto weyn ma ma aad lahayn laakiin meel kasta oo tuunkaas ku jira ka leh imaka degmada la yiraahdo imaka war ceeriso ceerimaha in shalo marayo ha gabi leeso gabi leema ha doorashada 2017 ma xasataa ha doorashada 2017 kun baa gabi leey 17 kun baa codeeyay 17 kun baa kaareeyay 17 kun baa codeeyay sax hadoo miso point hadal iyo miso ceeriso ceerimahiin ha ceerishan iyo 6 kun baa heed af waxa la leeyahay waxa codeeyay 80,000 haa dhow iyo 20,000 baan codeynin sababtaan ku codeynin ma kula tahay inaannu saf soo galin ma kula tahay inaannu doorasho soo toosay no wuu soo toosay safku soo galay laakiin wuxuu saf soo galay goob 3,000 qof ku jiraan buu safka ka galay laakiin aniga 5 goobood oo min kun ku jiraan ba safka ka galay you have to understand waxa aan ka hadlayo ergaba ma baa sanduuqyada la bedeli maana waxa la xafiiska jooga la wuxu sana riri anuu wax badan ma raayaan sheego nation tartan baan ku jiraa madaxweynaha isha raxan shahiid baan kursiga saaray 4,000 waa lagu marsaday iyo waa lagu marsaday moodka iska gal waxa ma haysto dood baa sidee moodka iska galinaa kulan qeyta wax yar baan ku darsanayaa wax yar halaysiyo ku socon kara ha sida ilmaadir horta waxa weeyi waxaynu falanqeynaynaa doorashooyinka oo yaani hadda aniga wax yar baan ku jiray waxaan hadda fahmayaa in mucaaradka iyo dawladdu baa isla ogolaadeen in maxaan ku raadaa in isha magaranaysaa la ansixiyo oo doorashada lagu galo een horta ani harta Mareykan ma jooga hadii aan wax fikirayda ka siiyo Mareykan waa 400 milyan buu ku dhow yahay 400 milyan qof walba ID card buu haystaa marka uu madaxweyne u codeynayo doorashadu ay dhacayso qof walba adreeskiisa waa la hayaa een free een maxaan ku jiraa magaciisa saddexan iyo guriga uu degan yahay oo markii horeba ID-giisu ku register gareysan ayaad ma garanaysaa la soo baxaysa lixda subaxnimo waa lixda lixdeeda waxa faylkaasi dhacayo yacni 400 milyan ee qof waxa ay doorashadu ay ku dhamaanaysaa lixda galabnimo waxa yacni cadadka intaan leegna waynu dareemi karnaa yacni dad 400 milyan een okay sidee lagu gelayaa doorashada marka waxa lagu gelayaa horta wax indha la yiraahdo khalkhalka adduunka ayaa horeba u soo maray wadamada xitaa Ethiopia iyo Kenya adduunka lama arag doorasho il lagu galo ama picture lagu qaado waayo issue for example aniga kaarkayga caafimaadku markuu dhaco een hadii 2 sano uu caafimaadkaygu ahaa ama uu 6 bilood ahaa waxa weeyaan il indhuhu ma shaqeynayaan waayo expire bay noqonayaan dadka jeelasha ku jiro kale marka qofka indhaha laga sawirayo adigu markaad qof jeel ku jiraad cunto u geeyneyso ama aad buuqanayso fartana meel baa saaraysaa ishana meel baa saaraysaa 3 bilood ka hor ishaadi way khalkhalaysaa khalkhal baa ku imaanaya waa lagu soo celinayaa kombiyuutarka ku diidaya sababtoo goormay kugu dambeysaa lagu leeyay inaad visit samayso
oo aad maxbuuskan buuqato 4 months ago yes indhahaaga ayaa khalkhala waa in dib computerka loo galiyo isla markaana inta lagu sawiro adigoo meesha taagan oo cuntadii lacagti wata wixii qofka u waday adoo wata waa in lagu sawiro indha cusub laga qaado ka bacdi faruu iyo guzma bedelaan taar taas waa sax weey wax faruu isma bedelaan si walba hadda xitaa afrika ka martay process wadan kale ah waa kugu soo baxayaan wadankii aad joogtay laakiin indhuhu ilmaada real way is bedelaan okay sidee loo codayaa marka 400 million sidee u codayaan waxa uu codayaan waxa jira warqad baad qaadanaysaa form baad qaadanaysaa marka aad gudaha gasho warqada waxa ku qoran madaxda sharaxan ee madaxtinimada u dooran ma Donald Trump ma Biden ba ma Trump waxa weeyaan adigu waxaad saxiixaysaa oo aad tik siinaysaa saddexda madaxweyne ama afarta madaxweyne ee doorashada ku sharaxan nin walba magaciisa saasiska ku hoos yaalaan xisbiga aad rabto inaad u codayso tik baad saaraysaa hadduu Republicanka yahay iyo hadii uu yahay Dimuqraadiga haddii uu markaa Dimuqraadiga uu ku jiro madaxweynaha dooranaysa ama Republicankiisa bogoska yar ee magaciisa ku hor qoran ayaa tik siinaysaa magacaaga saddexan baad qoraysaa ID-gaagad ku qoraysaa social security-gaagad gelinaysaa address-kaaga gurigaaga u dambeysiinaysaa waa saxiixaysaa computer-kaasaad gelinaysaa halkaas warqadaas aad ka jiidanaysaa tabi kale sidii fax-ko kale ayaad u diraysaa marka khalkhal ma jiro waxa soo boodaya anigoo Ibraahina address-ka degan magacaygu inta ayaa social-kaygu inta ayaa okay dib oo dambeysa igama yeelayo computer-kaasi laakiin indhaha hadda ikowa yaani indhaha la sawiraya inagoo tiknoolajiyada la soconna ee khadka Afrika siduu yahay og xusuusii agmidan kugu celiyo ha baasaboorkaaga markaad baasaboorkaaga seesid aad immigration-ada mararka qaar kood maraysid meel baad gelinaysaa bib maca indhahaaga ku jira xataa baasaboorkaaga laftiisa yes indhaha maalintii laga qaaday baasaboorkaaga maalintii laga qaaday ee baasaboorka qaadanaysay indhahaagii ayaa ku jira maaha kuwan imika aanu wato sababtoo ah aksa dhammaan dhici kara indhahanu baa igu dhici kara yacni indhahaygu damage baa soo gaadhi kara baasaboorka kuwa ku sawireen waa sax laakiin lama eegayo marka aniga indhahayga waxa la eegayaa sawirkayga dhabtayda iyo indhahayga iyo facekayga iyo sankayga iyo afkayga inaan qofkii ahay haddii lay fahmi waayo oo baaritaan dheer la ii galo waa markaasaa faraha iyo indhaha la ii aadaya laakiin sawir computerka ku jira 10 sano ka hor layga qaaday waxba lagama rabo ka ilsaga ku soo ka lagu gelinaya haddeerto indhaha laga qaadaya ee lagu gelinaya haddeer waa ka okay uma baahna dood badan inaynu taa ka galo doodu waxay ka taagan tahay Cabdullaahi aad baan ku salaamay eeg doodu waxay ka taagan tahay salaamu alaykum salaam salaamu alaykum ha in allaale eeg waxa la isla qaatay oo ay mucaaradku laftoodu ay hoosta ka xariiqeen oo ay saxeexeen in la dhigo lixda gobol in la dhigo okay lixda gobol ee la dhigayaa gobolkii sool la waxa loo dhigayaa ceynaba laga metelay oo ceynaba la dhigayaa waayahay